الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ذلك بدأ وذيال قبل بدأ فأدوني ذلك شوكتان هل كريم ورباني تقول بيه وفاند جيدو يحيب مقالة غاري سيحرون تقبل كوقوي بني خصو دوانا وركي عاوي عالم كقضى بضع وقود دور كورونا تكون داون دونتين وحاكم بدا محكمة السريع وبوليس كوري استاكتين اللي باتيان الشعب كا iyo dadka deegaanka luqo oo ka caban haya xildhibaanada deegaanka ijaara in ay faragelin ku hayso xulashada saraakiisha loo yaqaan jeefyada dawladda federaalka Soomaaliya oo qolob caafimaad ugu deeqday maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle kiisas dheeraad ah oo laga saadaalin hayo maalmaha soo socda dalkan ay keenayna ku soo koraan inay ku soo kordhaan caabuqa coronavirus dawladda Uganda oo eedeyn u jeedisay badari u dhashay dalkaasi qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontiin daawadayaal warkeena oo faahfaahsan waatiin daawadayaal markale taysu soo noqod waxaan wanaagsan waxaad si toos ah nooga dhahanaysiin telefishinka kulmiye waa 31 bisha Maarso sanadka 2022 waxaa si wada jiray idinku warbeynaa anigoo Haashim Maxamuud Baraar iyo Safiya Soomaali hadii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyana dadka deegaanka Haluuqo ka soo jeeda ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen mid ka mid ah saraakiisha chief of ka loo yaqaan oo markaasi in badan ku xigeen soo ahaa isla markaasina haatan loo baahnaa in la geeyo si guud chief looga dhigo oo ay sheegaan in ay xildhibaanada deegaankaasi ka shaqeynayso chiefkaasi in lagu bedelo booskiisa qof kaleeto haddaba qaar ka mid ah duqeyda deegaanka iyo welibana xildhibaanka golaha deegaanka loo yaqaan MCA-ga ayaa si wada jira maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Garissa saxaafadda kula hadlay waxaan hadda aan baaq u direyna wax kasta oo la sameeyo inaanan ku qanci karin anaga ninaan Cabdiraxmaan ka ahayn meesha in la siiyo dil baan ka xignaa waxaanan ka xignaa aan leena oon runtu u sheegayna maxaa sheegay ma rabi berri ka maalin meel isku qabsana inaan hoggaanka ahaado gacay waxa la yiraahdaa burko ujeeda idow waxaan ahaa nin oday reew luuqo ah oo Cabdikariin ah gugeygana waa 73 sano aan jira kumuti biisna ka mid ahna waxaan ka shaqeyn jiray waligeyba Kenya maanta bandeerada saartay ma nabad gelyaal aan ka shaqeyn jiray haddana waxaan aad uga soo horjeedaa waxa la wixii dhibaato keenayo oo dadka dadweynaha isku hor keenaya aan aad uga soo horjeed arinta Cabdiraxmaan Shafeec 12 sano mise 12 sano saf jiif ahaa uma shaqo shaqeynay hadii istixaam loo galay oo jiifnimada la soo qorto la dhahayna saddex jeer la galay saddexdiiba lambar 1 u noqday waxaan arkayna inay ku taagan tahay MB-da MB-da waxaan leeyahay tolka kala dilin ha isku dilin dhibaatooyinka abuurin dagaal iyo meesha dhicin fasaad keenin fasaad keen rafta aniga gabadha MB-da soo dogeedana wiilka qabaatay aanu ah xumaan lama rabi ayad inay tolka xumaasona ma rabi waxaan ku leeyahay ka fiirso arintaas meesha ninka xaq u leh xaq u sii laakiin qabiil ahaan u shaqeynaya hadda tiraho dadka dad waxba ka sabuuna ku arkaa tooshan kugu hayna anaga waana ka xunna arintaas waxaan u sheegaynaa in dawladda qarnayn hadii arintaa dhacdo Cabdiraxmaan meesha laga qaado inuu luqo qalaf ka imaanay maxamed isu waxaan u sheegaa duqa odayga anaga tahay nin samowada la tahay abaha anaga tahay waan ku kalsoonahay dibka ay safiya abuuri haaso abbihi adiga oo joogta inaad ka talisan raba oo arintaas wax ka qabato meesha ninka asaasan jeef ahay hala siyaa la yiri dawladda Kenya sharciga soo saartay ninka 12 sano asaasan jeef ka ahay saddex goorna interview ku baase maxaa ka hortaagan oo ka reebay please waxaan ka codsanaynaa arintaas ka waantu haluuqo dad ehela degan walaalaha degan way isjecelihiin qori dab ay hana dhax dhigin qori dab ay hanu soo dhax tuurin please waxaan ka codsanaynaa inaad qorigaas dabka ku bedesho wax qabad uma doodan leedahay taasana anfacaysa adigana aakhiri adduunba khayr kugu jirta musee maxamed yuusuf xaaji duqa annaga aan jecelnahay labada districtna laga jecel yahay musee waxaan tahaynaa inaad ma aragtay maalin hore sidan oo kale meelahan maxaa la dhahaa eeryadan ma aqaano in saf jiif sidaas oo kale la dabcay in la boosturo jallish aad telefoonku xalisay tanna waxaan ka rabnaa sidaas oo kale inaad telefoonku xaliso laakiin mar hadday gardaran tahay oo ay fidma la wareegayso fidmadaas aan ka hadli haynoon rabnaa in nagala qabto safiya fidmaad wadaa fidmadaas waxaan rabnaa dowladda oga cabanahay safiya inay dowladda nagala hadasho ay fidmadaas naga daaso aan dowlad oga codsan hayna
محكمه السري ايا بوليس ككور استاغتاي اني ديباتيان شعب كسوال خيريره بندوغي لوغ سوروغاي غود اهان دالكا ايدو لا اركي موقاله جردل ايو غيسانيان الشعب كا وحينو سيان بقاديا ورينا عبد العزيز سياد. محكمه السري عيدمدا بوليس كا ايا كو امرتي اني خيلغاي فولينيان بندوغا هبينكي هيسن شعب كا واخ ديباتا او غيسنين ارينتان ايا تيميد كدي ماركي دعوادو محكمه كا غيي اوركا قرينادا ودانكي لو سو غابيه لسكي غرسوري ويليام كوروري او كول غلا محكمه السري دالكا ايا غوان كاني سو ساراي وحونا حاكينكا باندولها بوليس كا ماستر هيلاري متامباي او قبتاي مدو 48 ساعادود اه او ورغيسيدا كو سو دابعايو هبرا booliska laga doonayo in ay adeegsadaan marka ay ku guda jiraan hawlgalka ku aadan bandowga waxaana sidoo kale ta sheegay in loo baahan yahay in tilmaamaha maxkamada loo soo bandhigo sidoo kale to saraakiisha amanka ayaa laga hor istaagay in ay awood xad dhaaf ah u isticmaalaan oo aynan warbaahinnada faragelin ku sameeynin 12ka duhurnimo ee maanta ayaa LSK laga sugayaa in ay maxkamada geyso dokumentiyada la xiriira dacwada ay qaabka online-ka ku gudbisay abandulaha booliska Master Hillary Mutambai wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Dr. Fred Mutiangi iyo xariiraliyaha dalka Master Paul Kiara iyo wasiirka caafimaadka Mutai Kagwe ayaa la doonayaa in ay kiiskan ka jawaabaan ururka garyaqaanada dalka ee loo soo gaabiyay LSK ayaa maxkamadda tagay isagoo doonaya in la hakiyo bandowga jira inta u dhaxeysa 7 fiidnimo ilaa iyo 5 toornimo Cabdiasiis Siyaad Kulmiya TV magaalada Garissa oo tayada yu maatsan yahay wari xiyaga Cabdi Aziz Siyaada atana bal hadii loo dhaadacno kiisaska la xiriirna coronavirus iyo waliba xaaladda guud ee cudurkaasi dalka Kenya ayaa laga saadaalinaya maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda in laga filan karo kiisas dheeraad ah oo la xiriira cudurka coronavirus warbixin amnigu ku saabsan waxa nuqulkaasi noo soo dulmaray wariyahayaga Muqtar Macallin wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaaca ka qaaday in suurtagal tahay in kiisaska la xiriira cudurka coronavirus ka ee dhamaadka bisha 4aad ee sanadkan gaaran ilaa 10,000 arintan waxaa sheegay agsimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Dr. Patrick Amoth waxaa xusay in horanta bisha soo socota ee kiisaska gaaran ilaa 500 bartamaha abril ay noqon karaan ilaa 1,000 qof halka dhamaadka bisha ay sare u kacaan ilaa 10,000 qof mustaamooda ayaa hoos ka xariiqay in dawladda ay dadaalkeeda si laba jabaariso hase ahaatee xaaladda jirta ayaa sida isku bedeli karto aan la fudaysan karin Muqtar Macallin warbaahinta kulmi wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa u sii dhiibtay maamulka goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle qalab lagu baarayo caabuqa coronavirus waxayna siiyaan baqadeysa wariyeena Filsan Xasan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa maanta u sii dhiibtay maamul goboleeda Galmudug ee Hirshabeelle qab lagu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus kaasi oo dhibaato badan ku haya caalamka deeqdani ayaa dawladda Soomaaliya waxay ka soo gaartay Jigma Foundation qalabkan ayaa maanta wasaaradda caafimaadka sii dhiibtay ayaa aqoondada maamul goboleeyada lagu talagalay teedii ugu dambeysay oo loo diray wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qalabkan waxa ay wada geysay dhammaan xarumaha maamul goboleeyada jiro dalka Filsan Xasan televisionka kulmiye isla wararka caabuqa coronavirus ayaan ku jirnaaye hadii aan haatana fiirina bal saameynta guud ee dalka Kenya kun iyo shan ruux oo kamid ah dadka Kenyaanka iyo waliba dadka kale ee dalka ku sugan ayaa laga baaray cudurka coronavirus ilaa iyo maanta wax kiisas soo dheeraada lama soo tabeenin konton ruux ayuu ilaa iyo haatana hayaa cudurka coronavirus sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya hal qof ayaa inta ilaa iyo haatan la hayo u geeriyooday caabuqa coronavirus halka hal qof oo kale tan ay shaacisay dawladdu inuu ka bogsaday dunida idil ayaa waxaa lagu hayaa 700 oo kiis oo la xiriirta caabuqa coronavirus sida la xaqiijiyay 3,607 ruux ayaa markaasi u dhimatay cudurkan coronavirus iyadoo la sheegay in uu saameeyay adduunka ana dawladda gaar ah iyo 203 dawladood inta badan deegaanada Soomaalida oo ku yaala dhul kulaylaha ayaa ilaa iyo haatan laga soo sheegay kiisas fara badan oo la xiriira caabuqa coronaviruska sidoo kale dawladda Uganda ayaa eedeyn u jeedisay baadari u dhashay dalkaasi oo shaaciyay inuu sheegay inaysan guud ahaan soo gaarin qaaradda Afrika cudurka coronavirus
وحاينو سيان بقاده يوريه نسوهيبا دولادا اوغاندا ايا كو ايداي ساي بادري دل كيدو داشاي انو داد كتابع سنو شاگاي ان عدر كسف ماركا اي كوفيد 19 او سن كجرين قارد افريكا دعوة دوغياش ايا اوغستين يغا كو ايداي انو جمعيه كشاگاي قنيس داريبا فالكريستيان ان عدر كاسي ديلاغا او سن قارد كجرين هذا الكاسي اولاغا باهيي تلفزيون دا محاليغا بادر يوغستيان ييغا ايا بيني اي ايدين تلو جيدي اي شاگا شداهين كوفيد 19 او سن كجرين افريكا غارهان اوغاندا ايا وحا اي عقبت كتهي دادال كدولة دا اي كلا تعاليسو عذر كاسي سفمركا وحانا اي قطر قلين ايسا نولا شدا شعبكا يو يري افهيين كبوليس كاوغاندا باتر يوكو يانغو او اي صوحيغا تي وكالة دوراركا اي اي اف بي هدي لغو هلو دعوة دن لون هايستو بادريغا ايا متايسان كارا ان تدبسان او حبسي اه زبايدا سالح محمد كولمية تي في واتي هندا وضيال واتكو مهات سنت هندا وشدي نقضب كاسا ايا وقدن بايا واركي ديغان كان دالكي يندوني دبا ايا ورباهي تا كولمية فادي قيدو يحي مغالا القارسي حانوتو قبل كوقوي باري ذكيغا ايمان هاي اي واركا وحاي دين اخرين ايني اندقو اه عاشي محمود برار ايا وليمان الصفية صومالي anaka iyo qaybta farsamada isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo is arag maqal dambo xisaab